أفرتن جر مركل إيرادو أيانو حصله هاي وحب هانت هاي إن هوس لو دجوجو أو صدن جر أو كل هدي إيرادو إنه معقول هاي أفرتن جر مركل إيرادو أيانو حصله هاي وحب هانت هاي إن هوس لو دجوجو أو صدن جر أو كل هدي إيرادو إنه معقول هاي أرينكا ديوان جلين تسيد حيركا معمول كماريد هو قرر هالوس أو كابو لدقالنا كمسوقة iyo badbaadinta hantida qaranka oo runtii hadii sharcigan sida uu yahay aanu dhigno aan si hufan uga soo shaqeyno in wax badan uu ka taraayo madax banaanida oo saaxiibada ay ka hadleen horta sharcigan madax banaanidiisa inay muhiim tahay waa wada sheegnay cidda la rabo in laga ilaaliyo ama sharciga lagu ilaaliyo ama haysta powerka and resourceska waa hay'adaha fulinta iyo madaxtooyada marka golaha shacabka ma aha si loo hubiyo marka hufnaantaas waxaan qabaa oo saaxiibada iga horeeyay marka ay ka hadlayeen qodobada 20aad ee ku aadan magacaabista ama process loo marayo magacaabista ee xilka qaadista hanti dhowrka in muxuu ahaa lagu daro kalsooni siinta golaha shacabka iyadoo marka la soo raacinayo taariikh noqoleedka ama CV-ga qofka xilkaas qabanaya marka waxaan aaminsanahay process-ka magacaabista iyo xilka qaadista intaba in kalsooni siinta iyo kalsooni kala noqoshada golaha shacabka lagu daro gudiga maaliyadda iyo garsoorka iyo xubnaha la xusay dabcan golahaasi ku wada jira marka golahaas guud in lagu darabaan ku talin lahaa qodobka 23aad xildhibaan cabdiqani ayaa si fiican u faahfaahiyay kuma noqonaayo oo ku aadanaa magacaabista xilka xilka qaadista iyo magacaabista ku xigeenka hanti dhowr guud ee qaranka marka arrintan waa ka gudbayaa meelo badan oo sharciga waxaa ku qoran sida dastuurku qabo waa in la xusaa qodobka ee aan looga tegin sida dastuurku qabo marka meelo badan uu ku qoran yahay laakiin qodobkii la soo qaado wey waxaan guddiga ku amaanayaa qodobo isku mid ahaa inay qaar isu geeyeen qodobka 5aad iyo 6aad waa isku dhow yihiin in la isku daro sida haddaba samayseen qodobka 20aad iyo 22aad waa isku dhow yihiin in la isku daro qodobka 29aad iyo 33aadna waa isku dhow yihiin in la isku daro qodobadaasina fiirisaan intaa waxaa ii weliisa qodobka 6aad meelaha uu kontroolo garyaqa hanti dhowrka guud waa inay ku jiraan shirkadaha dowladdu ay heshiiska kula jirto yacni xafiisyada dowladda iyo shirkadaha dowladdu heshiiska kula jirta ee brivateka yaa walaal meelo badan meel kastoo dowladdu lug ku leedahay xafiiskana wuu kontroolaa qaab dhismeedka xafiiska sidaasoo kale waxaan ka qabaa hadda agaasima waaxid yuu leeyahay agaasima guud ma leh marka qaab dhismeedkaasna inaad fiirisaan qodobka 20aad wuxuu ka madax bannaan yahay madax bannaanida way ku qorantay laakiin waa in la hagaajiyo wuxuu ka madax bannaan yahay faragelinta shaqadiisa ee dhammaan madaxda dowladda waa in la dhaho hay-adaha dowladda ayaa la leeyahay hay-ada maaha madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda madaxda dowladda laakiin hay-adaha dowladda ayaa ku qoran hay-ad maaha waa shaqsiyaadka madaxda ka ah hay-adaha dowladda inuu ka madax bannaan yahay weeye xasaanadiisa waa sax xasaanad inuu yeesho weeye laakiin dembi waa lagu soo oogi karaa oo waxaa dembigaa lagu soo oogi karay waa kala xidhiidha shaqadiisa baaris laakiin dembi kale hadduu galo mar kasta waa lagu soo oogi karaa isaga iyo kuwa ka hoos shaqeeya iyo xirfadlayaasha hadday dembi kale galaan laakiin dembi la xidhiidha shaqadiisa baarista laguma soo oogi karo inaa saa ka dhigtaan weeye habraaca magacaabista waa anigii hadda wax ka sheegayay waxaa ku qoran inuu yaqaano law loogu waa badan yahay laakiin looga isaga laga raba waa financial law financial law weeye shaqa dhaqaalaha weeye maamulka maaliyadda weeye
waxaa la yiri 10 sano oo xirfada xirfada looga baahan yahay sidii halkan xidhiban hore uga sheegay ma xirfad kasta waa xirfad la xidhiidha maaliyadda weyn qibradiisu waa inay maamulka maaliyadda la xidhiidha taas buu marka uu shaqadii ku qaban karaya waxaan qabaa wax badan waxa laga qoray sida uu ku iimaanayo laakiin sida uu ku xafiiska uga tagayo anigu waxaan qabaa in lagu daro baarlamaanku yaa dacweynaya yaa horta cabasho ka keenaya marka la leeyahay hay'adaha loo dhisayaa inay qiimeeyaan laakiin in cabasho cidi ka keeni karta wey marka ugu horreysa baarlamaanka soomaaliyeed inuu ku leeyahay dabcan wuu ku leeyahay hay-adaha dowladda oo dhan buu ku leeyahay oversightka iyo la xisaabtankii inuu ku leeyahay waay baarlamaanka soomaaliyeed for example waxaa loo adeegsan karaa in dad siyaasiyiina lagu magacdilo ayaa loo adeegsan karaa hanti dhowrka guud taas markaas iyadoo laga taxadarayo waa in guddiga baarlamaanka iyo baarlamaanka tira ah ay dacweyn karaan oo dhihi karaan habkii uu hanti dhowrku u shaqaynayay kuma shaqaynayo waynay dhihi karaan waynay jirtaa cid soo jeedin karta inaanu si fiican u shaqayno cid soo jeedin kartaa waynay jirtaa waa la sheegay sida loo baarayo laakiin yaa dacweynaya oo ka cabanaya ma shacabkaa ka cabanaya ma xukuumadda ka cabanaysa ma madaxweynaha ka cabanaya waa in loo sameeyaa cid hadduu si khalada u dhaqmayo ama dad siyaasiyiina isagoo aan wax ku haysan magacdilayo waa in loo helaa cid dacweyn karta oo loodhan karo bractici fiicnaa ee hanti dhowrka guud kuma shaqaynay intaas baan ku soo gabagabaynayaa laakiin waxaan guddiga runtii aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay aad sharciga u fiiriyaan hanti dhowr guud oo siduu ku imaanayo iyo siduu ku noolaanayo iyo siduu ku shaqaynayaana ka madax bannaanta executive-ka sida uu lagula xisaabtamayo isaga laftigiisa oo xafiis muhiima ahna ay caddahay saas inay ka fiiriyaan sharciga overview-ga sida guud ee ay samaynayaan qodobka lagu murmay meeshan xarafka s qodobka lixaad waxaan ogahay hadda wuu kontroolaa wuu diiwaangeliya waayo markaa wasiirka ahaa mar walba waxaan maqli jiray hanti dhowrka guud ayay ku jirtaa F-16-kii uu ku jiraa maaliyaddu laba heer weyn heer waxa weeye wixii baarlamaanku ansixiyey ma lagu dhaqmayaa anigu amnatoo sensitive kama ihi hadduu maaliyadda fiiriyo ma la haysataa wixii baarlamaanku ansixiyey horta waxaan budgetka ma ku jirtaa waynu isweydiiyo qofku wuxuu diiwaan geliyay muxuu diiwaan gelinaya dabcan wuxuu diiwaan gelinaya waxaan budgetkii laysku raacay ma waafaqsan yahay su-aashaan ka keenana waxay ahayd inaan guddiga weydiino meesha uu soo jeedintoodu ay ku fadhido guddigu waxay sheegeen oo ina xaqna u leeyihiin inay waafajiyaan shuruucdii hore dalka ugu yaallay qodobkaasi haddii aad waafajiseen qodobka 11-aad ee p f m-ka waa idinku waafaqsannahay inaan misliil garaynaan diidannahay su-aal baan guddiga weydiinay waxayna sheegeen inay waafajiyeen qodobkaas ma garat haddii aad qodobkaas waafajiseen wasaaraddiina waa joogtaa guddiga idinkuna waa joogtaan waa waajib in sharcigii hore ee p f m-ka hanti dhowraha awoodda uu siinaya in kana la waafajiyo waa ku saxsantihin waxa weeye intaas ayaan u soo kacay inaanan misliir garaynin marka haddaad ay tahay sourceka uu yahay 11 waxa waaye arrintaasi waxa weeye waa arrin jida qodobka 19-aad faqradiisa labaad waxaa ii muuqatay inuu yahay nin ku wanaagsan hogaaminta hanti dhowraha loogama baahna nin ku wanaagsan hogaaminta waxaa loo baahan yahay nin adag oo la yaqaano shuruucda looga baqo markuu meeshiisa soo taago laga cararo dad noocaasa looga baahan yahay in hogaaminta ku wanaagsanoo dadka soo dhoweeyo marxabaysiya loogama baahna
مركاو إلنا إريادة مركاو الاستعمالي وإلا أجدادكو وحي كل ليه إنه جامين كارا نقولي بقى مركا هو هن تنوره هو جاميو وركسن منوكر كلمة تعالى وإذا تكلموا كعرى يصير يا أما تدب بديتين يا أما أحبذ مصنع قري هو جامين تعالى كسر وركسن كوانو قال هل جو بدرو وانجو أنا ذا أذك قادن كرا قفكو أنا ذا أذك قادن كرا هل جو بدرو قلب كاس مركزي يا رب عنو الرب حشر حديثة إريادة أديك دكتين ما وناك ما خما أدب وناك سيهين لكن واحد وقعتان دلكني حلقف أو كلية أو نظام كدولة هجاتين كرامتين هانتي لو رها دلك هجاتين يا دنيه صورن حسابات كيسا ما أنفعش سيدا برتين إريجا أمحوها سيدا سين لندن كأهيدنا إنا ما أنفعه مثلاً واحد مغلي يا دنيا لقلي هاي حاجة سي ساكا هاي ساسا ليا لا هنتي لو رها جود ساسي ساسة ظروف إنه جار أيات شرة dalkan way ognahay sidii hore loo sheegay ama meelba laga hadlay musuqa aad buu ugu badan yahay koobayn u qaadanaa baa la yiri maal walba waa la ugu qora hal qof baa saxaya macna sameyn mayso marka waa inaynu helaa qodob kale oo in caawinaya hanti dhowraha waa inuu ku soo darno inay hano qodobadaas u ahanaya maxaa kamida waxaan u baahanahay in la helo dad badan oo aqoon u leh حق أورينت اللوكين أيها حضر إنك اللي إذا هذا هانت دورة سادرتين وين إنه هلا حساب يال العروس أما إنه كان شارتر أكاونت كلي هذا واحد دوانا بقاعدة دوانا بحقة تاني أو يقان أو ميل والبقى له وهوشن محوها صوف فدودي ما هم عليه دوني هانت دورة نقدان لكن قربون نقدا استجا قوة إلا شقي وإلا هلا لفتيس لفتيس وإنقار للشقي يال هلا oo meere kala duwan xogta ka soo ururin kara gudida musuqa oo wali la sameeyeen musuqa laga sheekeynayaan wali la arkin yada lafteeda oo in la hela oo gudidaas xogaa laga helaya kale oo aan meelo dhow muxuu aha dawladda ku saabsan iyaga lafteeda wax laga heli karo saa darteed waxaan u dooneynaa xafiisyada dawladda iyo meelaha kale ee aynu danaynayno in aynu xoojino nimanka يقان حساباتك إيوه سيد الله هلو حكت هانت دورك أن أرنتي كساب سنايد مقعابد دي حلق قادي ده كغتو من ما يقول دي هرسي قبيت بانقبا سيدا سالو ديني وإنو ملح بنانا ده لبا عدي أنسحي سيئون با مر لبادن حلق قادي كرت انتا سنكسو كوبية qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan gudoomiye waxaynu sameeynaa hadda magac u yeelid baynu sameeynaa oo xildhibaanadii maqnaaba loo yeelay ama laga naadiyay meesha wixii waxaynu ugu hagaagayaan ee ku inoo kordhinaya inaynu haadirinteenu wanaagsanaato ama aynu isu wada nimaadno waa wax fiican marka waa inay ku koobnaataa deeqo uu heli karaa deeqo waxbarasho iyo mid aqooneed inay ahaato oo deeqahan yaani iska furulay deeqo uu heli karaa waa laga habooyahan qaba xafiis xafiis aad u muhiim ah cid kale inay raad ku yeelato ama ay wax ku darsato ama ay maalgeliso cidaas oo Britain laga yaabo report si ay rabto in lagu soo saaro waa wax keenay kala conflict of interest ay ka dhalan karaan marka deeqaha uu heli karaa waa in lagu xadidaa deeqo waxbarasho ama aqoon kororsi bas inay ahaadaan deeqaha dawladda ee caalamiga laga helaa institutions iyo hay'adaha u xilsaaran meelay lagu taragalay mashruucdana hay'ada u sii kam xilsaaran marka in marka ay baashas cad ahaan qaba oo waxbarashiya qol lagu soo koobo mudan gudoomiye aniga intaas ayaan ku soo koobi lahaa waxa kale oo intaas dheer qodobka lixaad faqrada koobaad xarafka sa oo laga dhawaajiyay dhowr jeer halkan sharciga maareynta maaliyadda guud qodobkiisa 12aad حرف كجاء إسي هل كان أوقرة اسمها هل كان شرعي وحال وصو داري هوبين يديوان جرين هوبين معنى هذا وحاويان وحان هدى صحة هينا وحبات كصحيسة وديدي كرتا واد أقلان كرتا لكن سيدا الشرعي مارين تمار يدقود أوقران تهي حرف كجاء وحاويان هدى هل كان لقد واجه وديوان جرين نو ديوان جرين مضح يدان يوحان إسي أنصاد ديوان جرين واي
inuu diiwaan galiyo loo ogolaado kaliya hubin kuma laha marka hay'adahan oo inay kala madax banaadaan kala madax banaan yihiin hadii wasaarad kastaba madaxyadeeda isay u kala duweysay isay u kala qaaday isaga iyo maamulkii oo asiga ka wadiiba wax ku hubinayo meel dhigayo suuq haddana maxaa ku raadaya waa xisaab aan xiraa u leeyahay taada kale kala madax banaanada meesha ka baxaysa mararka qaar kood wasaaraduhu maamulka maaliyadda meel kale haddana wuxuu leeyahay iyo miisaaniyadda nafteedaba madaxiye meel ku qornaa ayaa meel kale muhiimad gaar ah awoodeed ama xaalado jira awoodeed mararka qaar la wareejin karaa marka inuu asiga markastaba mas-uuliyaddii wax kala ahaado oo wax hubiyo oo kor joogteeyo maamulkii wasaarad kasta uu ku dhex jira ama hay-ad kaste waxaan qabaa kala maxbanaanadii aan sheegaynay ayaa meesha ka maran arrinka diiwaangelinta sida xeerka maamulka maaliyadda uu ogolaaday ha lagu soo koobo hubinta taa ka jara hubinta ka reeba annaga waxaan u keenay inaan annaga saas lagu baaskareeyo maamaha waa khaldami karnaa waa saxmi karnaa marka wixii jira in la saxo laysla arko ka doodaan sida quruxda badan ood uga doodeen waa ku mahadsan tihiin runtii waxaa laga yaabaa inaan waxna qaadano waxna aan reebno annaguna aan dib ugu noqono waanan kaga mahadcelinayna tahadiina fikirkiin waxaan rabaa xildhibaan mahad cawad oo hadda halkan ka kacay baa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad iswaafajismina iswaafajiseen hanti dhowrka guud ee qolobkiisa maxaan ku dhahayta ahaa inuu awood yeelayan kale halkan waxaan ku hayaa waajibaadka awoodda sharciga maaraynta maaliyadda guud guud siinaysa wasiirka maaliyadda xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka guud ee qaranka waxay ku xusan tahay sharciga maaraynta maaliyadda guud ee dowladda sharciga LR 17 25kii bisha 2019 sharciga isbay ku xusan tahay awoodda wasiirka maaliyadda waxay ku xusan tahay qodobka 8-aad awoodda mas-uuliyadda awoodda qodobka 10-aad waxay ku xusan tahay xisaabiyaha guud awoodda hanti dhowrka guudna waxay ku xusan tahay qodobka 11-aad tanaan rabaa marka inaan xoogaa yar akhriyo sida waafaqsan raali ahaada codkayguna marka hore iska muxuusahay ee qodobka ma la geliya waxaan toosin baan usoo istaagay waxaan rabaa marka inaan wax loo toosiyo hanti dhowrka guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 10-aad sharciga maaraynta maaliyadda guud ee dowladda sharciga LR 17 raabaaldhaha soomaali ku akhriba la yidhi A17-25-2019 mas-uuliyadda hanti dhowrka guud ee qaranku waa sidata soo socoto waxaan rabaa guddoomiye inaan ku toosiyo su-aashaana nala weydiiyey ma iswaafajiseen baa la yidhi marka inaan iswaafajinay in kala rabaa inaan halkan ka cadeeyo sida ku cod qodobka 5-aad ee sharciga xisaabiyaha xafiiska hanti dhowrka guud ee xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka wuxuu leeyahay mas-uuliyad soo socota inuu sameeyo hanti dhowr madax banaan si loo ilaaliyo hantida qaranka iyo hantida qaranka inta uu hantida qaran si loo ilaaliyo hantida qaranka iyo inta uu bixin tallaabooyinka lagu xoojinayo isla xisaabtanka daahfuran iyo hufnaanta nidaamka maaliyadeed tiri inuu hubiyo habsamo socodka maaliyadda waafaqsanaanta ilaalinta inta bay-adda iyo macluumaadka tiknoolojiyada howlaha hubinta iyada iyo inta uu dabagal ku sameeyo dhammaan hay-adaha dowladda afar saacibar la xiro xaadirinta koowaad oo attendanceiga lagu daro afar saac marka guddoonka soo fariisa haddii aan fadhiga dhammaystirnayn in saacad lagu kordhiyo 5 saac ugu dambeyn oo fadhiga uu furmo ama u xirmo marka ma dhacdo maalin kasta waxaa dhacda in guddoonka adigoo mahadsan ajentaha ka hadal waxaan rabaa guddoomiye waxaan rabaa inaan waxa hadda ka socda oo fadhigan noocan ah waxa u egyahay waa dhaqanka aan wanaagsanayn iyo sharci kutumashada oo guddoonka uu sameeyo aan laga run sheegin wax meesha noogu qoran maalin kasta aan lagu dhaqmin waxaan rabnaa sharcigani ha ka dhexeeyo xildhibaanada iyo guddoonka wax kala eliya haddii waxaas intaas ka duwan tahay ajendahaas waxaan ka hadlayay waxay tahay waaaan u qaatay qoraalka aan u qaatay aan isu xaadiriyay intaas waay waxaan rabaa inaan sharcigan ha noqdo xeer hoosaad ama xeer jajab meeshaan aan xeer jajab isku dhaqno oo wixii maalinkii la rabo ha lagu dhaqmo ama xeer hoosaadkan ha dhaqan galo salaaxiyaadka uu yeelanhaya hanti dhowrka guud
أما شرعي الله إنه شرعي أدرت أود في عمل تاسع مركز أنا بعنا مركز لواذا كلا قد بدأ قاب كل ما قعدي بقول لو تاني كوي لو تاني لوا وحرك السوق ري يا حكاية هذا يا قاب كل ما قعدي أما لحظة أما مسؤولين ته مركز الصوت اللي أروح الماض إنه الصومالي هي إنه هجان في عليه إنه خلاك في عليه إنه الحكومة وحكون جرت إنه لا هي خبرة تبصرة إنه وحكون جرنا دكار سوق يا كوجرنا دولة دنو ودولة سكيرو كوبان أو دنو حديد انتهي مركز توماس سنة اللي إذا هذا عادي كده سو توماس خاصة إنه نقطة مدرر يعني وده ماذا دجن وأمني قاعد السجون يحي يلا قالوا دجنهم أيام مدة توماس خاصة قالن كده وحنا هنا مدة سيدا إلا سو دجيو إلا حوصل دجيو وشان سنة وكل هذه اللي إذا نقف كاسلة يحي إن شان سنة لقى دكان سو يا سو جهنيا قدر فكله أو مقعابي سلا حريرة أصل كيسو حيلة هاي داري سو وإنه يجرو أفرتنجر أفرتنجر مركز اللي إذا ayaa noo hansle hay waxa u baahan tahay in hoos loo dajiyo oo sodon jir oo kala hadii la yiraahdo inay macquul tahay toban sano waa muddo badan afar sano lafteeduna dhalinyarta aqoonta leh oo jaamacada ka baxay oo magisterka soo shaqeeyay waxa dhici karaa in arrintan tahay ku noqoto caqabad inay ku noqoto marka arrimahaas soo jeedin lahaa marka aad iyo aad u mahadsantahay